إيروين لنا أمجن جيرنو دانا لما جيرنو وهل كاغا كديو راديو إيروين nimow wanaagsan aqyaartaan hawada ku saaxibno meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada warka subaxnimada hiiraan weyn qodobada ugu waaweyn subaxnimadanina waxa kamida madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warka soo saaray khilaafka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle taliyaha ciidanka xoogga dalka general Odowa oo shacabka u diray fariin la xiriirta dagaalka al-shabaab ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dagaalamaya galgaduud oo gacanta ku dhigay 12 nin oo ka tirsan al-shabaab general Biixi taliyaha ciidamada lugta oo sheegay in sanadkan dabaaldegga 12ka Abriil ku qaadanayaan goobaha dagaalka wararka dibadda ee warbaahinta Hiiraan weyn waxa ugu dooroon go'aanno cusub oo laga soo saaray ciidamada liyo buliyeysa soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la subaxnimo wanaagsan saaxiibyal 12ka Abriil ee waa maalinimo 4 taariikhduna ay ku beegantahay 12ka Abriil bisha afarnaad sanadka 2023 waxaa soo dhageysateen qodobadii oo kooban bal markana ku soo dhawaada qodobada iyo qodob kale oo inta ka faafasan oo subaxnimada nidii si aan ba qaadi doono Maxamed Ibraahin Axmed haddii aynu ku soo ku bilowno sida aad hordhaca warkaba ku maqasheen madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageed ayaa warka soo saaraya mowqifkiisa ku aadan khilaafka dhinaca canshuuraha ee soo kala dhexgalay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle khilaafka ayaa bilowday kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay ka hor yimideen qorshe uu watay maamulka Hirshabeelle oo lagu doonayay in lagu mideeyo canshuurta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe Cali Jeyte ayaa la wareegay canshuurtii maalinlaha loo aruuriyay ee magaalada Beledweyne xilli maamulka Hirshabeelle uu qorsheynayay in lagu shubo qasnada wasaaradda maaliyadda ee magaalada Jowhar Cali Jeyte ayaa ku amray xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle inay isaga ka amarqaataan gudoomiyaha maamulka Cali Jeyte oo markii dambe soo saaray qoraal dheer oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka kuna saabsan arrinta canshuurta ayaa sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay ku jiraan dagaalka dhanaha al-shabaab loona baahan yahay in laga taageero taas beddelkeedana aan lagu sameyn hagardaamo iyo dabar wareen ee lagu weeqayo guulihii la gaaray Cali Jeyte ayaa ku baaqay in la keeno hanaan maaliyadeed oo daahfuran oo la isla ogol yahay sidoo kalena la helo xasilooni siyaasadeed oo lagu wada shaqeyn karo lana ixtiraamo sareynta sharciga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle qoraalka uu caawa ka soo baxay Yuusuf Dabageed ayuu ku sheegay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara inuu khilaaf ku yimaado dagaalka lagula jiro al-shabaab wuxuuna ku baaqay in lagu socdo hannaankii hore ee canshuuraha in laga xallinayo khilaafka taagan
inta laga xalinayo ayuu khilaafka taagan isagoo u muuqda inuu taageeray mowqifka gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali JT Cismaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yuusuf Raage oo la hadlayay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa u sheegay in ay sii wadaan oo laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa u mahadceliyay ciidamada isagoona sidoo kale ku ammaanay guulihii waaweynaa oo ay ka soo hoyeen dagaalka, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay sii dabar go'ayaan, isagoona sheegay in garbaha la isqabsado oo inta dhiman la dhammaystiro. Dhaqankii Soomaaliyeed ayay ku xadgudbeen oo diintii Islaamka ay ku xadgudbeen oo xuquuqdii dadka bini'aadnigu ay lahaayeen ay ku xadgudbeen oo wax kastoo bini'aadni ka xaaransanay ku sameeyeen. taas marka taasan uga soo taga waxa noo furan oo kaliya nimankan waxa waa inaan ku jihaadno la halganno. Wax yaraana nooga haray. Shabeellihii dhexe waa ka soo baxeen, gobolka Hiiraan waa ka baxeen cirifkiisii maanta wax taaganahay. Galguduud qaybo ka mid ah walaal laga haayay. Mudug waa ka soo saarno xarreeran joogna. Intay ku hareen buqcadaan yarta ah oo dhinaca xeebta ah oo banaankaana aysan aadi karin horta ku hareen. Buqcada yarka inaan ka dhameystirno. Intaas ma isku waafaqsanna? Buqcada yarta inaan ka dhameystirno. Waxaan rabaa sida risaasto kale, sida caafimaadko kale iyo waxyaabaha la midka ah lama wey karo. Waan ku dadaalaynaa maalinka aan ka soo bilownay xuduudka aan xabadda ka soo bilownay ilaa maanta oon halkaan nimadana u malaymaayo nin iyo arigiisa dhegta ka qabtay oo wado suuqa geeyay risaas ku soo bedelay inuu idinku jiriyo u malayma. Intaan dawladdu idin soo gaarin waa laga yaabaa. Soomaa? Intaan dawladdu idin soo gaarin waa laga yaabaa. Laakiin inta ka dambaysay waxaan ku dadaalaynay cadowga waxaad kula dagaalami lahaydeen gacantiina inay soo gaaraan. Yes, mararka qaar kor dee wixii meelo kala duwan hal la joogo sida la rabayaani ahaanin, laakiin haddana waa ku dadaalaynaa. Haddana sare inaan u sii qaadno ma hoos uma dhacayso horta. Taas horta ogaada. Caafimaadkana gudoomiyaha ka hadlay, wax boqolkiiba boqol dhammaystiran ma jiraan, laakiin aydana waxaan ka shaqaynaynaa idinka Ilaahay qof walba caafimaadkeeda inaan ku dadaalno haddii Ilaahay yiraahdo. Ka ciidan ahaan. Waxyaabaha kale ee sidii saadka kale iyo waxyaabaha kale meesha aan ka cuni karnaan ka cunayna. maamul degmo kula laabanino, meel kale naga soo galaane, odayaasha dhaqanku noo noqdaane, baqaarada noogu noqdaane, maalin aan xisaabtami karno wixii deynana iska bixi karno. lana sheekaysa karo in la isu yimaado, laga sheekaysa karo xaaladdii la soo maray, ayaan isugu imaan doonaa, dib isugu imaan doonaa. codkaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa oo la hadlayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, isagoona sheegay in guulo muhiim ah ay ka gaareen Al-Shabaab. dhanka iyo galacadaanaadna ciidanka dowladda federaalka galguduud ayaa gacanta ku dhigay oo looga shakisan yahay inay ka tirsan Al-Shabaab. wariyeena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta la diyaara. ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. waxay ka wadaan deegaanka Cali Afrax oo 2 kiiloomitir u jira degmada Galacad ee gobolka Galgaduud. ciidanka oo ku sii siqaya deegaano horle ayaa gacanta maleeshiyaad ah, kuwaas oo isku dayay inay iska dhigaan dad shacab ah, waxaana xubnihii la qabtay ee ku socda baaritaano 12 nin oo loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo dadka deegaanku ay ciidanku u farmuuqeen ama ay ku wargeliyeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. bulshada deegaanka Cali Afrax ayaa ciidanka ku soo dhaweeyay deegaanka oo ay Shabaab joogeen oo markii dambe isaga baxeen. Al-Shabaab ayaa waxay maalin ka hor deegaanada hoostaga Galacad ugu carreen gaadiidkooda dagaalka, kadib markii ay soo wajahday shidaal la'aan baahsan maadaama ay go'doomisay dowladda Soomaaliya. taliyaha ururka 9aad guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor Maxamed Abuukar Xasan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in hadda 43 kiiloomitir ay u jiraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ah halka degmo oo gobollada dhexe ee Al-Shabaab ay ka joogaan. mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi.
تليها عيدانك لقطة حوق الدلك جنرال بيه أي عيد مدى حوق الدلك يجودهان عيد مدى وحاو الدري همبلية لبي توانك أبريل أساس كعيد مدى تليها أو كسوغان غوبها مفرنت هوري دقالك يا شيغي إن أي ودبال دقيان ونا همبليين أيان عيد مدى إساقونا شيغي إن دبال دقا أي كوقادان دونان فريمها هوري دقالك إيغو سي باحسان يسيد أو شيغي الشباب جنرال بيح بسم الله الرحمن الرحيم إن وحاو يري فرحاد بيهيك هاي أنا كنت لتي دورة دجالك لما تشوفه أيضا ما كله دوام حوجة دلك الصوماليات تي داعي أنا كنت له بشر رمضان بركيسن إلى الحال كان وضع هم لي أنا بتهني ذيو كذهان أنا كنوكا حوجة دلك الصوماليات أيضا ما غلب كسرودن هم لي أنا كوب بيجان أبي أتمنى كأبريل كنتي قد جرّك كان حلي الأساس هنا كهوا مثل في الصومالية كل سؤال بقولي لحن كي هنا كوه صوم راي هير كل الدول هو جار إنه نقدر هنا كأفريقيا هو حوجا بدل ما أنت لو هو نقدري هنا كهوا مثل في الصومالية حريجي بقول الله فرب الشباب كحريجي وحروينا نوهم باليوناني مال والبو اي تشوغان هديهين قيمة حوق دلك الصوماليات هديهين قوتوين ثبت حب اللام هديهين دوكسيادة هديهين عيامير تشيد دهور كتيرا انا ايرادة هم باليو هدين كي حاسس كينا اي عرور كينا وعن ذكوة هم باليين هيا حاسس كي اينا كحوق دلك الصوماليات كوب بيغان وبيع طوان كعبيل بشان halka warkaasi ka dhageysanaysan saaxiibyal warbaahinta hiraan weyn akhbaaraadkii gudaha ayaa soo dhageysteen bal markan akhbaaraadka caalamka mareykanka iyo kuba ayaa maalinta birrita yeelanaya wareer kale oo wada hadal ah oo ku saabsan arrimaha muhaajiriinta iyadoo haatan uu maamulka Biden meesha ka saaray xanibaadihii COVID-19 mareykanka ayaa bilahii la soo dhaafay xanibaadda saaray muwaadiniinta Kuba ee ka soo gudbaya xuduudda mareykanka la wadaago Mexico kulankan heerkiisu sareeyo ee ka dhacay Washington ayaa daba socda kulan kale oo ka dhacay Havana oo ah caasimadda Kuba bishii November ee sanadkii hore Biden ayaa dib u soo celiyay wada hadallada Kuba kadib markii ay hakad galeen intii uu xilka hayay madaxweyne isaga ka horeeyay Trump safaaradda Mareykanka ee Havana ku taala ayaa dib u bilowday bixinta fiisooyinka iyo adeegyada kale ee safaaradda bixiso bishii January ee sanadkan waxana adeegyada safaaradda ay hakad ku jireen tan iyo labo sanadkii 2017kii kulanka todobaadkan ayaa ujeedkiisu yahay in la soo celiyo iskaashiga Mareykanka iyo Kuba ee dhinaca socdaalka sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka gudahan boo waxaanta ku eeg saaxiibyal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray soo jeedintu waa maxamed ibraahin axmed abdimajid macalin aweysa iyo farsameynayay yaasiin cali axmed uu soo saaray cid alaaliye cidii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay www.hiranweb.com ama .net waad ku maasantahay la socodkii la jaanqaadka wararkeena waa dhammaanteen oo dhammaanteen idile isma dhaafno saaxiibyal nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiranweyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio Hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka